قدوميا حسبي محافظ كاي كلمية قبل كات صغير أي حرقة كتر أي حفيز كاي يلان يام بيرها أول بري أي قبل كات صغير هل كاسي وحرقة كتر أي حفيز كاسي وحكا سوقيب غلي قدوميا حسبي كلمية قبل كات صغير حقيا حسبي قدوميا قرب كهوينك قدوميا دقمدة هوينك يمسؤولين كلو كتر سن حسبي كلمية وضياش وحقرت كي يقوينيها انك بيلها سي وحن ورين بالكاسي كهالي مسؤولين تكل دواني دي كسو قيب قشري حريك كتر كحفيز كني إنا كونا قعان سينا إنا لاحا سومالي دو تلا هذا اللي كلا نينا عود كياغا إنا نكو دفاع له قران كجمهورية دا سومالي لان دفاع أي شرف تا قران كا وحن نكو دوران له مشرح مدحوين موسى بيحي عبدي قدومي يا حسبي كل مية محمد كاين أحمد إيوه مدح ويلي كحيقينك مشرحة مدح ويلي وقتك ساتشن سعد ضدكو وحاو عدكو وضدكو وشك سيها مادانا للعال محوها يتاي وضاني أي ضد يسكو دمق ريينا سياسة دولة لقرانين أنقو وحانو دورانين مشرحة مدح ويلي موسى بيع عبدي قدوم يا حسب قروا حويا محمد كاهن أحمد وحنا نوكد كفر لكوري وينا كان بينك يا هو وينا هكول مية يا أول بري وحنا لنا نوا قول قول بلنا وحنا كور راعينا أما الوضع شيء كان يو استنبه كيا قول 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 لنا هاي أما ضاع هو وينا أول بري أما ضاع كخابن حسب كل مية aanu nahay xisbiga kulmiye inaay muujin doono haddii ilaahay ka dhigo xafiiskana si mugi miisaan leh uga dhex muuqan doono ee maxay ahayd hawlaha xisbiga haddii ilaahay ka dhigo iyo mar afraad waxaan leenahay kulmiye aanu nahay kulmiye guul baanu leenahay kulmiye guul baanu leenahay dad baa waxay leeyihiin dhaarti baa noo haday kulmiye uu dhaarsan yahay baanu leenahay oo kursi ku fadhiya waxaana taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaan leenahay maanta waxaan ka jarnaa gurigii ugu horreeyay aanu xadhay ka jarnaa xisbiga kulmiye shaqadii baa bilaabantay way soconaysaa in badan baan maqlaayay kulmiye ma sharaxnee diyaar baanu nahay doorashadana tata kara kubaddu garoonkay taalaa diyaar baanu nahay codkeennu waa kulmiye musharaxeennuna waa muuse biixi iyo saajin labadeennuba waa mataano insha allah waa inooyo mise waa guul iyo gobonnimo iyada oo la furay xafiiskii horeeyay xusbiga kulmiye gobolka togdheer waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo xusbiga kulmiye ha guulaysto meel kastuu joogo ha guulaysto baan leeyahay waxaa noo farxada maanta gabaldegii kulmiye noo bilaabmay oy maanta koog noo noqonaysaan xafiisyadii horeeyay xadhigga ka jaro guul bay noo tahay inaynu furno xafiisyadii ugu horeeyey ee ololaha xisbiga kulmiye doorashada 2024-ka teedhi noofambar ee lagu dooranayo madaxweynaha musharaxa madaxweynaha iyo xisbinimada xisbiga kulmiye oo uu sharaxan yahay maxamed kaahin axmed guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha musharaxa madaxweyne mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka sacad saajin ayaynu maanta bilownay magaalada burca aynu ka bilownay xaafadda lixleh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada iyo haweenweynaha xisbiga kulmiye ee xafiisyadan diyaariyey aynu maanta furayno aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan bahweynta xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer iyo magaalada burcaba inaynu insha allah aynu mar saddexaad aynu hananno hoggaaminta dalka aynuna dooranno madaxweyneheenna qaranka mar labaad muuse biixi cabdi oo madaxweyne haliyeeya oo cadowga soomaaliland ay neceb yihiin innagu waxaynu wadannaa madaxweyne haliyeeya oo cadowga soomaaliland ay neceb yihiin ma wadanno innagu nin ay cadowga soomaaliland jecel yihiin ma wadanno waxaynu wadannaa nin cadowga soomaaliland neceb yihiin taasina waxay muujinaysaa daacadnimadiisa waxay muujinaysaa muwaadinnimadiisa waxay muujinaysaa horumarka iyo haladayga uu dalka insha allah ku hoggaaminayo iyadana insha allah
وين كوكو ليسرينا كل مية مرسى دحات قول موسى بيحي مرة بعد قول أين ولا نهاية نوح محمد عبدي تلفيش كعودك بريغ أفريكا برو.